saq dhaxay ahayo diyaaradu waxay baxdaa 6 subaxnimo meelahaas talyaaniga ka timaada xamar bay u socotaa saq dhaxay ahayo kutubtiibu meel xaga ay gaga tuuray baasaboorkayga iyo tigirkii baan qaatay masaajidka iska galay wardigay quraanka iska akhristay habeenkii dhan ma iska tukanay ilaahu aniga kutubta wada dhoofi baan ilaahu aniga kutubta wada dhoofi yana kala haray wallahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray waqtigeedu waa dhamaaday waa la xiray dadkii rakuubka meesha fariisteen aniga wax iigu aan ma jiro waxaan iska imid masaajidkii salaada subax baatay wala adimay wala aqimay dhar waxaan qabay markaas dharka cumada iska qabayo jubbadii iska qabayo imaamad iyo qolon baatirina tuji salaadii iska tuji salaadii markii aan dhameynay salaadii ka baxay ninkii igu xigay ee safka fadhiyay wuxuu ahaa nin daabit yani darajo sare leh oo askari ah xidiga far badan ka muuqda ayuu markaan soo fiiriyay ninkii ilin baa ka socota waa ooyay yabki wallahi yabki bayna yaday illah subhanallah marka baasaboorkayga iyo tigirkana meesha yeelay salaada aan ku tukanay ila ma hadin baasaboorkay tigirkii buu qaaday wuxuu fiiriyay diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay